qodobada adabadyaal a ku maqli doontaan wararka dhinaca diniesiyeda ganka gan maanta waxaa ugu dooroon diyaarad uu saarnaa madaxweyne ku-xigeen ee la la-yahay meelayjaan iyo cirib dhigtay iyo wararkii ugu dambeeyey etoopia oo sheegtay inaysan dowlada soomaaliya weligeed la soo qaadin kalana xidhiirin gebi ahaanbaa arinta ku aadan ciidankeeda jooga gudaha dalka iyo in gabi ah wadanka soomaliaedoonaalaga saaro waxayna ku tilmaameen hadallo n laska shubo baraha bulshada xisbiga mucaaradka ee somalilan ugu weyn oo ku sifeeyey musabixi dambiilo ay waajib tahay in maxkamad lasoo taago kadib maalmo markii musabixi uu qalalaasa kiciyay hor leh uuna sheegay in arimo horay looga heshiiye u rabo hadeerto in dib loosoo kakiciyo laba sanadood oo aamusnayd qaali guhaad oo sheegtay mar kale soo cusbonasiinta kiiskii gabadheedii lala maxaas had kusoo beegay y r amaar al mal mae cidamada ruuska iyo elr osoo bandhigay awooda nyr oo baaxadl ilamarkasheegay in ay qaada a horle jabuti oo meel aa hooseya kagashay horumarka dekada e dunida iyo dolada dalka jabuuti o ka gelgeltaaraa rn iyo ruushka oo goaamo reergalbeedka ka naxiyay kuwadahaaq ruushka iyo carabta oo qorshe iyaguna sheegay in ay fuli doonaan uhudaaran yahay ayaa idiin hayaa qaybaha wararka wacaalaha dhinaca duasiaa dabashar qiimaa lebelkii aankagan dunido dhan dabasha iimaha le weyaan barakoia eb korkiina ha noqoto dabcan waa koob iyo tobankii bishii juun waa labaatan labaatan iyo afar waa wararkii ugu dameeyay dunida ol cali dhinaca dulmasiyada dunida idil barakooyinka ee bukorkin ha noqdesi kaste shirkadda amal group iyo adeegyada loo bugay xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegya waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka ka faaiideyso adeegyada amal groupe waxaalaha dhinaca dulaasiyada ee dunidao dhan iyo xogaha waaweyn ee aad bakli doontaan kooxda xufiyiinta ee dalka yaman ayaa ku dhawaaqay in howlgal ballaadhan o ay qaadeen ay ku qabqabteen waxay ugu yeedheen kooxo jiifay waddankooda oo ahaa basaasiyiin ku gambanayay ayihahdeen hayadaha gargaarka qaramada midoobey balse u shaqeynayay ayihahdeen cadowga waddanka falastiin war qoraal ay soo saartay kooxda aya sheegtay in ay ku ogaatay kuna qabqabatay xubno ballaadhan oo fadhiya gudaha wadankaasi taaso ay ku tilmaantay inay marmarka ka dabeysa ay dhali doonaan in wax layska weydiiyo waxay ugu yeedheen markaasi tallaabooyinka waxtarka uleh ay yidhahdeen dhinacyada sida wararku hadaba ay sheegayaan kooxdan lagu tilmaamay inay yihiin kuw mareykanka oo israiil u basaasayay ayaa isugu jira kuwa hay-adaha gargaarka qaramada midoobey u shaqeeya unted nations kuwaasoo la sheegay in xogaha telefoonada laga arkay ay yihiin dad aan wakiillo dhab ahayn afhayeen u hadlay kooxda howlgalka waaxda dhinaca warwareynta ee u qaabilsan dowlada dalkaasi la baxday inayyihiin tan yaman ee kooxda xudiyinta hogaamiso cabdilxakiim al khawani

ee bishii agoosto ee sanadkii hore kadib markii la sheegay in weerar ay damacsanaayeen ciidanka booliiska inay ku qaadaan dhallinyaro isku urursatay buur taliirda gacanlibaax ee gobolka waqooyi galbeed ee dalka soomaaliya ee somalilan caanka u tahay ayaa la sheegay in jidka loo galay taasi waxaa ku dhintay dhowr iyo toban qofsida wararku ay xaqiijinayaan haatan waxaa la sheegay musebiixi arintaasi in heshiis uu ka galay kadib markii odayaal dhaqameed kasoo jeeda magaalada burco

مرل أي مذا هذا ما أمر كحسب جاسي كل مين قار كم إذا تاجري أشوي ده أي كل مين أي قدومي ها حسب جاسي, جاسي حرس على حاجة حسن وعكشة جاي إن مصبي يهد بيلعب هبين كان عوا عدم بيلقه أو إن لحصة ما أي أباهني هاي ama loo baahan ya waxaa kow ka a ayuu musebii oo uu ku tilmaamay inwiii deeganada ka dhacay oo dhan duruufta uu kusugan yahay ay tahay ayuui in lagala xisaabtamoislmarka lagsoo tagomaamad wuusheegay in musebi uuka baxay hesiisk odayaa bariga rc uwaas u ku tilmaamay inay galeen goorsii horeysa in eas ahay ua waaanu lenahay dadka uu ku arkayaa doorashada lagaa sugayaa waxa aad ka sheekeynaysaa meesha maanta ma yaalan danbi leh anaga iska hortaagi mayno laakin wixii ay dadka mas-uuliyiinta ahi ku heshiyaan waa in la dhowraa ayuu yidhi muxuu dhina kalena uu sheegay in gebi ahaanba ay jirto in loo baahan yahay in la soo taago hadaba مصبيحي يعني أيان عدو كده بحضل بس البركة أنا وحلا شقي إن مالمه عيدا كيسة أي كت شبان قبل كسول تقالي كودي مكل وقت تمام بلاط إن أي حيان تتكي وجبنا يا جرجال كأفيدي بس البركة أنا جبي أهم بأسوق رمدي إيه الجرح أنا مرضى لين على سياسة كوقة بتحي حسب جن كدي مركي مشرح حسب جاسي يقدومي على فديش أي وجوه يدين أقل كيسة بس البركة أنا أي موتشين تاجر الحد تحصل تا شقي كم ده هاي مت كم ده وحلو يقنيت بريتكر صار فايف

inta badan qhalalaasaha gudaha waxaa loo yaqaano ama dhibaatooyinka dhinaca gudaha ka dhaca waa kuwo waayadii ugu dameysay oo dhan soo badanaya taasina waxay keentaa in dembiyada qaarkood qofka dambiga geli karaa marar badan aan la <imitipadana> odran karin waa <imitipadana> yaryahay iyo waa weyn yahay ay tahay arrimo waayadii ugu dameysay dalka ingiriiska ayaa lagu maxkamadeeyay labiyo toban jirro laba ah oo lagu eedeeyay in ay novembartii hore ay dileen ayaa layiri nin sagaal iyo toban jira oo dhallinyaro ah isaguna kaasoo la sheegay in uu muddo kooban u joogay dalka ingiriiska weerarka wuxuu ka dhacay ayaa layidhi meelsha beeryar oo ku taalo oo lagu mujabaxsado deegaanka woofl homtown ee bartamaha england ee gobolka west midlands booliska ayaa sheegay in qofkala dilay lagu magacaabo son sisahi kaaslheegnli bilodkliyrooakadi mrdalinyaraabandalooytola deganka ayaasheegay inay sisahi gebi ahaanba uu u aaday deegaankaasi in ay kusoomabasibklaakiin laba dhalinyaro ah ayaa kusoo dhawaaday kuwaaso seef ku kalagooya ama waxa loo yaqaan markaas banka dabiyada ka dhacay dalka ingriiska aya br gu dameey dilalkaa soo badana dhalinyaro badan oo soomaaliyeed ayaa naftooda ku waaya ayadoo la sheegay in isbaacsi aad xoogan a keentay culays aada u weyn oo qoysaska fuula si ay u ilaaliyaan iyaguna caruurtooda taasoo dadka qaarkood a ku qaadtay ueadhimbadan dhan qaybta oashnmaalabaadt